ما أنت عرفتها أديك صحافة درا وسلامة دمان بلشة سومارية دقال حيوغني واحد لما دي كره ودقال أهلي يدود أو أهل أخ أو دقن لوضع قول قول شوال لحي قول كيران ودمان تدرشب الله دقان هذا سنمتقانا جالقسي حالبرف إيو أذي بالي مغوكري إيو لوكيشن دا أولي حيو لوك الداقة قول لوضع قول سودي مدود إمران أثريمي يو دقن مدوني سوال الله بطارن تاس مدب بدن عن ربني إنان waxa qabanno muddo badan aan kula dhignay muddo badan oo hadalkooda socday markaa waxaan leeyahay arintaas waa arin aad ugu xumahay waxaan leeyahay intii dhimatay inaan leena rajucun hadda waxa halkaas odayaasha siyaasiyiinta muqdisho baaqay saareen anaga hadda waxaan ku suganahay caasimadda magaalada Jowhar waxaan aad iyo aad mahad taqaanow adkeena baaqas iyo cid kasto oo taladkiisa karto iyo cid kasto oo laqmeeda iyo maamulada degmooyinka inay la shaqeeyaan ciidamada meesha soo gaaray oo militarigiina sugida iyo isugu jiro booliska dhamaan cid kasto gacan geysan karta heer federaal iyo heer state waxaan rabaa talale inay talaka geysato meeshaas dadkaas in loo aqliciyo maxay dadkan isku dilayaan wasiir waxa isku dilayaan iyo qaanin ma jirto waa reer mi dad reer guuray ama xoolale ah inay reer kale yihiin reer reer kale yihiin isku dilayaan laakiin target kooda isku dilayaan ilaa hadda ma sharax karaa hadii la weydiiyo ayaga waa gartay laakiin warbaan ku heleyna dul deegaanka kamida milkiidiisa la isku haysto oo beero iyo deegaan isugu jira walaal walaal dul la isku ma haysto kara dulkan waa kala degan yahay wala kala yaqaanaa talyaaniga ingiriiska ma taqaana dawladdi kaankii inta wala wada deganay nin gurigiisa ka guuray oo guri kale u guurana ma jiro dulku wala wada deganay wala meesho deganay oo degan yahay dulki daaqa iyo dulki deegaankii iyo meel la isku qabsay way jirtaa laakiin haddana wax la isku haysto qolo wax laga haystaa ma jirto qolo laga haystaa ma jirto marka wax qalada isku haystaan baa leedahay labadarna dulki marka xilliga roobka wax laga yaabaa inay qolo soo guurtay qolo kale soo kordagto markaasna nin la yaqiinay oo ama xagga ama xagga oo midkood u dhinto hadduu halin dhintana dagaalkii saas uu ku bilaabanayaa mar walbana waxaa meesha sababayo dadku waxay u baahan yihiin maxkamado iyo abni iyo fulin anu laakiin waqtiga hadda ugu dambeeya sanadka ugu dambeeya ka shaqeynaye nimankii dhulka laga xoreeyay ayaa saameyn weyn ku leh mar kastaba inay wax ka dhacaan badimaa ay mataqaana ay galbeedka ku sugan yihiin barigan laga xoreeyay in barigu nabad ahaado galbeedka loo soo gudbay diidayaan milishiyaadkii dagaalka kula dagaalamayna inay mashquulaan ay isdilaan ayagu kala qaxaanay rabaan insha allah marka al-shabaab aad ula jeeda waxa isku diray dadka al-shabaab si weyn ugu lug leeyahay of course waana man ka fikirayo in inaan dagaalkoonu galbeedka u gudbin inaan loo abaabulin inaan maleeshiyadaas qabiiladkaas loo abaabulin oo ciidanka deegaanka una dagaalamin si ay waxaas u dhicin marka in mararka qaar ay ciidanka deegaanka ay qarar reebta u noqdaan waa siyaasadooda ku dhisan waa gartay maxaa u qorshe ah dagaalkan oo idinkeedii kaga degan maadaama madaxdii maamulka tihiin anagu waxaan rabaa in ciidamadan intaan awoodnana inaan meeshaas aan ilaawo ka qaadno ciidanka dowladda federaalka oo isugu diyaa booliska militariga aan dhaano ana la siiyo si haddaba loogu soo diray taliyaasha dowsugudda iyo militariga iyo booliska Soomaaliyeed intaba waxaan uga baahanahay inay tilaabo ka qaadaan meeshaas ciidamada ugu caawiyaan annagoo ka dhistay ahaan waxaan rabaa nidaamkeena inuu meeshaas ka shaqeeyo oo aan gogolo dhigno oo dadka wada hadal siino wax la isku haystaan furno dagaalkii adkaay oo aan galnay oo shacabka aan la galnay garaafooyinkiisa ayaan ugu soo baxay mar haddii dadku dagaal galaan dagaal kasto la galaa wuxuu leeyahay dhaawaciisa marka gurigaan shacabka dagaalka aan la dagaalamayna waxaan abaabulnay bulshada dhan waxay qaateen qoryo marka shacabkii markii laga saaray bariga Hirshabeelle waxaan xakameyn lahay dadkii qoryaha qaatay oo shacabka la dagaalamayay dhamaantood haday tahay ciidan ahaan iyo haday tahay shaqo la'aan iyo haday tahay nidaamkii deegaankii waxaan mar walba dhacay in la isdilo marar badan soo laalaabtay nimankii shacabka ay saameyn ku leeyihiin dadka information ay ku leeyihiin soo wici karaan u isticmaalayaan hab qabiil u isticmaalayaan asigoo qabiilka ah ayuu wuxuu joogaa Ceelbuur wuxuu joogaa Buq wuxuu joogaa Boalas iyo mataqaana Jilib markuu telefoonka soo dirana wuxuu leeyahay reer iska celiya waaya maxaa hadalkaad ugu dambeeyay u yahay waxaan rabaa odayaasha dhaqanka deegaankaas reerahaas labada reer oo magacaas kala inay u istaagaan ilaahaygood uga baqaan waa ogyihiin wixii aan ka wada shaqeynay iyo ballamadii aan lahayn arrintan soo laalaabatay inay u istaagaan inay nagala shaqeeyaan in dadka u caqli celiyaan dadka waxaan rabaa in lagu kala celiyo nool deegaanka uu deganay ciidankaas militariga meesha soo gaaray saraakiishan in la xushmeeyo lala shaqeeyo la garab istaago maamulada degmooyinkuna waxaan rabaa inay la shaqeeyaan amrina inay la shaqeeyaan maa ciidanka laakiin dadka shacabka iyo nabadoonnada
iyo magacaygu waa Nasteexa Yasiin waxa kursooyin badan ka qaataa platform ka Udemy kursooyinka aan qaato waxa ka mid ah kuwa la xiriira habka ganacsiga suuqyada caalamka marka aan kursooyinka iibsanaa Udemy waxaan adeegsadaa Mastercard ka My Bank oo ii sahlan in aan caalamka wax ka barto anigoo jooga gurigeyga xafiiskeyga ama maraajidka My Bank Mastercard markasta email kasta